iskuulka Bakur Integrated Academy oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay xafladii daahfurka ee sanadkan. Wariyaheena Cabdi Fattaax Maxamed Muqtar ayaa warkaasi noo soo diray. magaalada Nairobi qaasatan xaafadda Islii waxaa maanta lagu qabtay munaasabada furitaanka akadeemiyada Bakur oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta, ardayda iskoolka dhigata, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan. mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabada xafladda daafurka ee Bakur waxaa ka mid ah Sheikh Abubakar Jimcaale Gaabo oo ka tirsan gudiga ganacsatada Nairobi iyo mas-uuliyiin kale. waxaan leenahay marka caruurta lagu hayo guryaha haddii waad u jeediin berito qof walba waa shalaayine keen meesha wax lagu barayo qaabkana waan u jeednaa waa wada arkaynaa waxa weeye waa qaab mutakaamil ah oo diintii ugu horeyso mawaadii kalena aysan ka harayn suusaa ma aha aysan ka haraynin oo canug kaamilahu ka soo baxayo qof kaamilahoo dhammaystiran oo ka soo baxayo meesha inta idaawanaysay in kulligiinba iyo waalidiinta inaan iska xil saarno dadka ubadkeena waxbaraaya ee cilmigii adduunyo iyo aakhiro ay ku liibaanayeen la-anna qofkaad uusan cilmi barin waali iyo fiyowi u dhexeeya ilaahay baan umaa waabkaas waxa weeye ubaxeenni meesha maanta waxbaa lagu barayaa akademiyada Bakur waxay isugu jirtaa iskool birimiri ah iyo madaraso qur-aan oo ardada lagu baro laguna xifdisiyo qur-aanka kariimka halkani waa qaybta taxfidka ee Bakur waxaanu haynaa arday da'doodu u dhexayso 3 sano ilaa iyo 13 sano inta u dhexayso wadada aan u marno inaan ku barno caruurteena qur-aankana waa inaan jeclaysiino marka hore allihii kitaabkani iska lahaa si ay u xifdiyaan kitaabka ilaahay subxaana watacaala sidoo kale maxamed cumar maxamuud madaxa shirkadda bakur ee maamusha akademiyada bakur ayaa dhankiisa sharaxaad dheeraada ka bixiyey shirkadda bakur iyo sida ay ugu go'an tahay fidinta aqoon iyo akhlaaq isku dheelitiran halkan aad joogtaan waa xafiiska laga maamulo akademiyada bakur oo isugu jirta qayb lagu xaafido qur-aanka kariimka ah iyo qayb primary school ah bakur waxay diyaar u tahay in ay ka haqabtirto bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada nairobi gaar ahaan xaafadda islii waxbarasho tayaysan oo lagu dheehay akhlaaq aad iyo aad u sarreysa waxaan ku dadaalnaa in ardayga bakur ka baxay uu noqdo arday ku hubaysan aqoon aad u sarreysa iyo akhlaaq gabagabadii maamulaha guud ee akademiyada bakur abdiraxmaan aadam xuseen ayaa madasha ka sheegay ahdaafta guud ee ugu waaweyn ay iskoolkan u aasaaseen ahdaafta marka ugu waaweyn bakur waxaa ka mid ah in maaragtay tacliin tayo sare leh oo haddana maaragtay dhammaystiran inaan dadkii gaarsiino iskuulkan waxyaabahan kaga duwannahay muhiimka inaad ogaataan iskuulkan waxa furay waxaa weeye rag kulli heerka labaad ee maaragtay jaamacadda wada gaaray soona wada dhameeyey haysta shahaadooyinkii marka inaad ogaataan baan rabaa dadka meeshan wada dad maaha iska soo orday maaha jaahiliin maaha rag isiq ka galayna ma aha waa rag horta wax soo bartay oo maaragtay qurbaha weliba lacag intay ku bixiyeen 7 sano iyo 8 sano ka badan ku maqnaa weeye meel kulul oo suudaan la yiraahdo inaad maqasheen maalmo Cabdi Fattaax Maxamed Muqtar SBC TV Nairobi